kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ukraine waxay heshay gantaaladii ridada dheeraha oo muddo badan ay sugeysay, Mareykankana waxa uu yiri waa xirmadii ugu dambeysay oo aan siinay Ukraine. Gantaalka ayuuna u diray haddaba tolow Ruushku muxuu samayn doonaa markan? Gantaalka waa gantaal haddii lagu duqayo gudaha Ruushka gaaraya. Haddaba falaaqeyn gaar ayaanu ku samayn doonaa qiimaha ku kacayo iyo sidoo kale qorshaha Ukraine ay ka leedahay. Ma tolow Moscow iyo magaalooyinka kale ayay duqayn doonaan mise goobaha fariisimaha u ah ciidamada Ruushka? Hadda madaxweynaha Ukraine waxa uu lahaa halka go'aan oo ugu dambeeya oo ah gantaalkan waana uu helayaa markan. Mareykanka ayaa u soo diri doona Ukraine habab aad u horumarsan oo gantaala ah si ay ugu caawiyaan oo ay uga difaacaan ciidamada waddanka Ruushka, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Hubkan oo muddo dhowr ay codsanaysay Ukraine ayaa ah in ay ka caawiyo ama uu ka caawiyaba in ay si wax u tar leh u weerarto ciidamada cadowga oo meel fog jooga oo ay Ruushka kala jeedaan. Ilaa iyo hadda Mareykanku waa uu diiday codsigaasi, waana uu ka soo horjeestay iyaga oo ka baqaya in hubkan loo adeegsado bartilmaameedyada Ruushka iyo sidoo kale gudaha waddankooda. Laakiin maanta Arbaca ah, Master Biden waxa uu sheegay in gargaarka dilaaga ah uu xoojin doono mowqifka gorgortanka ee Kiyev ee ka dhanka ah Ruushka, uuna ka dhigi doono in xal diblomaasiyadeed la helo isla markaana dagaalku uu joojiyo Ruushka haddii hubkaas la siiyo Ukraine. Isagoo ku qoray New York Times ayuu yidhi taasi waa sababta aan u go'aansanay in aan siin doono dadka reer Ukraine habab aad u horumarsan oo gantaala ah iyo sidoo kale hub awood u siinaya inay si sax ah u garaacaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee goobta dagaalka ee Ukraine. Hubkan cusub waxa uu ka mid yahay ama ka mid ah M142 High Mobility Arleigh Rocket System ayaa loo yaqaanaa, waxaana sarkaal sare oo ka tirsan aqalka cadde Mareykanka u yiri inkastoo uusan cayimin intaan ka mid ah in la keeni doono waddanka Ukraine, taasina ay qayb ka noqon doonto awoodda iyo dib u soo nooleynta ciidamada Ukraine. Nidaamyadu waxay soo dhidi karaan dhowr gantaal oo sax ah oo lagu hagayo bartilmaameedyada ilaa 70 kilomitir oo u dhiganta 40 mayl. Aad ayay u fogdahay madaaficda hadda Ukraine haysato. Waxaa kale oo la aaminsan yahay in ay ka saxan yihiin kuwa u dhigma ee Ruushka. Bishii hore taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in halista cutubyada Hamariska loo yaqaano ay muhiim u tahay in ay u ogolaato inay ka hortagto weerarada gantaalaha ee Ruushka. Mareykanka ayaa rajaynaya in Ukraine hubkan ay geyso bariga Donbas oo ah halka uu dagaalku ka socdo, isla markaana loo adeegsan karo in lagu duqeeyo cutubyada ee ciidamada Ruushka ee batilmaameedsanaya magaalooyinka Ukraine. Saraakiisha aqalka cadde Mareykanka looga arrimiyo ayaa waa isku raacay in la bixiyo gantaaladan, waxaana ay yiraahdeen keliya kadib markii ay heleen ballanqaadka madaxweyne Volodymyr Zelensky ah in hubkan loo isticmaali doonin in lagu weeraro bartilmaameedyada gudaha ee waddanka Ruushka, balse lagu weerari doono fariisimaha ay ku leeyihiin Ukraine gudaheeda. Ma diri doono Ukraine habab gantaala oo ku dhici kara gudaha Ruushka, ayuu Master Biden qoray. Maanta Arbaca ah, gantaaladii ugu dambeeyey ayuu udub dhaxaad u noqon doonaa 700 milyan oo dollar ayaa marka laga soo bixinayaa, oo xirma taageera ah oo loogu talagalay Ukraine, kaas oo si rasmi ah loo soo bandhigi doono maanta. Saraakiisha aqalka cad ayaa sidaas yiri: diyaaradaha qumaatiga u kaca, hubka lidka taangiyada waaweyn, baabuurta taatikada ah ee dagaalka loo isticmaalo, iyo sidoo kale agab dheeri ah ayaa lagu dari doonaa waxay noqon doontaa xirmada 11-aad ee gargaarka milatariga ee Mareykanku u ansixiyay Ukraine tan iyo markii duulaanku uu bilowday bishii Febraayo. Maqaalka maanta Arbaca Master Biden laga qoray waxa uu hadafka Mareykanku ku sheegay in loo arko dimuqraadiyad, madax bannaan, madax furnaan, iyo sidoo kale in Ukraine in ay tahay meesha keliya ee u baahan in loo gurmado ama garab la siiyo, iyo in Master Putin laga saaro doorkiisa madaxweynaha Ruushka ama in uu raadiyo khilaaf ballaaran si xal loogu helo. Waxa uu ku eedeeyey gardarrada joogtada ee Ruushka in ay sabab u tahay hakinta dadaalada nabadeed, isagoo intaa ku daray in Mareykanku aanu marnaba cadaadis ku saari doonin Ukraine inay siiso mid ka mid a dhulkeeda si loo soo afdiro colaadda. Waxay leeyihiin ku adkaysta dhulkiina oo hasiinina Ruushka ee iska dhiciga, isaga oo si toosa uga hadlaya halista hubkii nukleerka ee lagu isticmaalo gudaha Ukraine. Master Biden waxa uu sheegay in uusan marnaba aqbali doonin
إن عواقب حمادة كدالة توحاس أي مراكن كقالي دونان وحير كدب مركي لدابعي قرالك مستر بايدن سراكيش ملتوري روشكا أي كودا واقعي إن عيدا مدى نيوغليركا أي ودنكو أي دولتوسكا سميان قبل كاليرادو إيفانوفا أي أودو موسكو سيدو أي كورنتي وكالة دوراركا أي انترفاكيس مركي هوري وزير كاريمها دبادة روشكا زيرديا لافروف أيار هرقلباتك كو إيديي إن أي هوب كو صريحيان أو أي كو تاقيريان دولادة يوكرين يدقال مياشيدا وحونا شايق إن سيحنات كستا أو هوبا أو كو وجهان يوكرين إن قدونتو بارتل ماميات كشرعيق إي موسكو وزارادة أيا وحاي شاكت إن دادال كالناتو يدامان دلالك كومي دوبي ناتو أي دب كوسي كعين أيان أو أي دب هل عيا بسين كوسي شوب أيان إيجا أو هوب ديري يوكرين ننكا كالي دلالك يوكرين تاقيرا دسية وحا أي آد مركان أورا جين أيان إن قول أي سوهو يتو دلالك يوكرين وحا ويلي كسعدو دقال باريغا ودن كي يوكرين كسعدو غارهان دنبوس وانا ميشا وقادك أي هادا فرونت أي تالو أما دبكو وكوه العيو تلالا دي شرايا حايد قدوميها اللوهنسك waxa uu sheegay in mid ka mid ah goobaha ugu dambeeyay Ukraine ee gobolka gaar ahaan magaalada Baris ee Severodonetsk ay gacanta ciidamada ka baxday waa Ukraine ee isla markaana ay la wareegeen ciidamada Moscow ciidamada Ruushka ayaa hadda qabsaday ku dhawaad dhamaan gobolka Luhansk waxaana ay diirada saarayaan sidii ay u qabsan lahaayeen Donetsk oo diris la gobolka Luhansk labada gobol oo ay ka kooban yihiin Donbas ama la isku yiraahdo gobolka Donbas waana arinta hadda qorshaha istaraatiijiyadeed ay diyaarsaday ciidamada Ruushka dhanka kale Ruushka ayaa u arka hubka culus ee caynkan ah ee la siiyay Ukraine mid sii kicinaya colaada isla markaana dhibaato keeni kara madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo saraakiil ka tirsan Ukraine ayaa ku booriyay in la keeno MLRS si ay uga hortagaan duqeymaha culus ee Ruushka oo ay ka wadaan bariga Donbas laakiin madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay Mareykanku uu soo diri doono wax walba oo ay u baahan yihiin reer Ukraine isaga oo shuruud ku xiray isagoo aan wax shuruud ku xirin in hubkan la siiyo Ukraine balse tilmaamay in madaxweynaha Ukraine shuruud ahaan laga codsanayo in hubkan aan lagu duqeynin gudaha Ruushka waxa jira walaac laga qabo in talaabadan oo kale ay halis gelin karto Mareykanka iyo xulafadiisa NATO in dagaal toos ah ay la galaan Moscow Moscow ayaa ku soo dhaweysay go'aanka madaxweyne Biden oo ah in hub loo soo diri karin Ukraine balse isla markii ballanka ay ka baxeen oo waxay qaateen in hub ay diraan ciidamada Kiev ayaa hore u isticmaalay maraakiibta M777 loo yaqaan ee Mareykanku geeyay wadankaas kuwaas oo masaafo dhan 25 km oo u dhiganta 16 mayl u jira laakiin MLRS waxa ay u ogolaan doontaa Ukraine inay gaarto bartilmaameedyo aad u fog oo kamida gudaha wadanka Ruushka taas oo caqabad ku noqon doonto in ay hore u sii dhaqaaqaan ciidamada Ruushka baytariga M-207 MLRS loo yaqaano waxa uridi karaan noocyo kala duwan oo rasaasa iyada oo kuwa ugu horumarsan ay awoodaan in ay garaacaan batilmaameedyo ilaa 300 oo kilometer oo u dhiganta 186 mayl u jira ama furuma intaas meel u eg ayay duqeyn karaan si kastaba ay noqoto waxay sidoo kale ridi kartaa gantaalada ridada gaaban oo leh ilaa 70 km oo u dhiganta 3-4 mayl waana hub halistiisa wata in markan Ukraine la siiyo gantaalada yar waxay noqon kartaa hab uu Mareykanku u fog waa uga fogaanayo in uu sii horiyo ama uu sii kiciyo iskoorimaadka wadanka Ukraine ka taagan isagoo weli si weyn u hagaajinaya hubka Ukraine sarkaal sare oo Mareykan oo soo xigto ama ay soo xigteen wargeyska Washington Post ayaa sheegay in aqalka cad uu ku qanacsan yahay in Ukraine la siiyo MLRS balse uu joojin doono hubka ridada dheer ee la jaanqaadi kara nidaamka UK sidoo kale waxay leedahay MLRS Ra'iisul Wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in Ukraine ay tahay in ay hesho gantaalada si ay isaga difaacaan madaficdan aadka u baahalsan ee baahalnimada Ruushka uu isticmaalayo laakiin ma uusan sheegin in UK ay siin doonto oo ay geyn doonto Ukraine hubkan iyo in kale Mareykanku waxa uu adeegsaday MLRS inuu ku burburiyo bartilmaameedyada Iraq 1999 ilaa 2009 gacanka 2003 ayuuna u adeegsaday sidoo kale dagaalkii gacanka waxaana arintaasi ay durbaba dhalisay hadalheyn badan dunida ayaana isha ku haysay waxa ka dhici kara markaasi Mareykanka Ruushka ayaa u arka markan haddii hubkan la siiyo Ukraine in si toos ah reer galbeedku ay u soo weerareen Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyay reer galbeedka in hubkan haddii ay siiyaan wadanka Ukraine ay noqon doonto in si toos ah ay dagaalku u bilaaban doono dagaalkii saddexaad ee dunida.
يوكرين waxa ay geyn kartaa iyaga oo gantaalada nabar loo yaqaan ama nabtan loo yaqaan lagu tiriyay inay quusiya maraakiibta calanka ruushka ee Moskva bishii hore gantaalada ridada dheer ee ruushka waxa ay ku garaaceen xarumaha tareenada keedka shidaalka iyo kaabayaasha kale ee galbeedka Ukraine ku yaala qayb ahaan waxa loo arkaa dadaal lagu doonayo in lagu fashiliyo hubka reer galbeedka dhanka kale ruushka ayaa lagu soo warramayaa in uu ku riday nidaamkiisa ugu dambeeyay ee gantaalo badan ee ka dhanka bartilmaameedada Ukraine ee aagaga Kharkiv hub lagu tilmaamay inuu yahay ololka weyn ama hub dhaliyay qiiq iyo holac weyn isticmaalkeedu waxay ku warantay wakaaladda wararka ee taas iyadoo soo xigeenaysa sarkaal ka tirsan amniga ruushka sidoo kale qorigaas ayaa loo yaqaanaa test 2 waa hub heer kulkiisu aad u sarreeyo waxa uu abuuri karaa qarax weyn iyadoo kicinaya daruur gaas oo saameyn ku leh oo reebaya qof kasta oo ku sugan aaggaasi oksijiin inuu helo sababtoo ah meesha uu ku dhaco dadka ku sugan dhan waxay gelayaan halis waana in markaasi isdurbadiiba dadku naqaska uu ku xirmo oo ay halis galaan ruushka ayaa sidoo kale burbur xoogan u geystay magaalooyinka Ukraine ku yaala isagoo adeegsaday gantaalada ridada dheer kuwaas oo qaarkood laga soo riday maraakiibta dagaalka oo ay ruushku leeyihiin guddaan saaxiibey halkaas aynu ku soo gabagabeynayna barnaamijyadeenna tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.